سيدا درتي رسولك عليه الصلاة والسلام حوليهي إن هذا الشهر قد حذركم بشان أيا إذن سوى حذري ولا يحرم خيرها إلا المحروم بشان خير كيدنا لغا محرم مد محروم وهو إلهي الفقيي رحمتي سكا فقيي ما أهاني واتو رسولك عليه الصلاة والسلام سيدا كرأو يري أتاكم شهر بركة وحا إذن تمد بشي بركة سيدا إذن تمد يغشاكم الله فيه برحمته إلهي وحو إذن كدب ولا بشان يعني رحمتي سو إذن كتلا سبحانه وتعالى ويحط الخطايا إلهي دميضه إذن كتلا سبحانه وتعالى ويستجيب دعاءكم إلهي دعاءنا وأخبارها سبحانه وتعالى ينظر الله سبحانه إلى تنافسكم فيه وحو إلهي إيغايا أو إلهي فيرنا يا سيدا أد أغتر تنتان بشان خير كاد أغتر تان يباهي بكم الملائكة إلهي ملائكة أشيغا وحولا دوميد فيريس أوتر تما خير أوتر تما يان إيه فأروا الله من أنفسكم خيرا نففكين إلهي خير كتوسا دذالا أو خير توسا إلهي رسولك صلى الله عليه وسلم مركب بشان عدة يعني كفى إذا سويسا أو سيدانا فضائشا سي وناقاس وأركيسا وعد محرومة وأنا اللغو مشغول وحيا رئيسا أهن اللغو مشغولة وحاتكو مشغولة إيسا يعني وحوى البو وناقا إيه إلهي كود بين كرايا محايا لما أكتها إن بشك يعني رمضان كاللغو قارسين دونه ما أقتها إن الآد قارد دون ترمضان كلا يصول صعدة ما أقت سيدا مركو أقوم مشغولة إسا مسلسلات إنا تفير ستيت سيدا أقوم مشغولة إسا يعني هي إنا بنان كفري ستيت أو آذن يعني تراويح لي آذن تكن أو آذ يعني هي إسكشا كي ستو اللغو يأت كل ميسو سيدا أقوم مشغولة إسا سيدا أقوم مشغولة إسا ترتم بنوني أبيقو يعني هي محانك راه كجرة بش رمضان رمضان كاكوهر كو مشغول واحد دوني سيدا كو مشغولة إسا وقونا عاديا نعمتان مقبول فيهما كثير من الناس بولي رسولك عليه الصلاة والسلام لمن معضات انت بدن تكوي كخر سويهين او مقفولين اي كيهين كوا غافلين اي كيهين لصعن ومحيم المعوين كاسي وفراغذاتي الصحة والفراغة يعني وعافماتك الهي كسيي اي فراغذا ما انت الليضة هاي وقو ما انت فرصات هيستا عافمات قبتا لكن برين موقت وقو ما انت نمعات هيستا وعافمات برين موقت سيدا سو كلا مانتو فرصات هيستا بري مو قد نات هيسن دونتيت امي سا 80 ايسا والله سرير سارن امي سا 80 ايسا دباته كو جيره ان الهي سيدا دو كلا فرصدو اسيو ان الهي سيدا دو كلا عافيمادو اسيو امي سا ابي غاسن الهي تبارك وتعالى عافيمادكي اي فرصدي وخي او كسيي اد واخا كو بخينيسا اديغو ويليبا كو جيره الشهر رمضان واحد كو بخينيسا وحنا لو باهنين wax kaliya adiga laqwi aho macnaha ajarna aanan ka soo galeyn hatta ay dambi ahaan hatta haddan baabi laakiin sooma ahayn in bishan aad noqotid mid hatta ugu yaraan ka faa'iideysta barashada diintaada bishan waa dhinac walba inaad ku dadaashaa maxay inaad faa'iideysatid dhinac walbaba iimaankaada dhisaysaa ducada aad ku dadaalaysaa cilmiga diinta aad baranaysaa ee qur'aanka aad baranaysaa tafsiirkiisa aad baranaysaa axaadiistii aad baranaysaa luqadii carabiga aad baranaysaa wax walba yani ku fududeyn kara diintaada inaad fahantid aad baranaysaa bishan bishan waa bishii lagaa doonay inaad quraanka khatintid oo aad yani fahantid weliba khatin kariye ma ahan ajalad helaysaa nacam laakiin inaad fahantidna waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee la doonayo qofkan ay tahay iimaankiisa wuxuu ku siyaadayo intaasaa lagaa doonayaa iyo siyaado wixii ilaahay ku karsiiyo sidaa darteeda waa inaan lagu mashquulin waxyaalaha yaryar ee ay yani qofka yani maxaan ku dhahay waqtigiisa lan ka luminaya oo waxa kamid ah waxa lagu mashquulo turubka dublada odayaasha inta badan way ku ibtilaysay arintaasi soona la gaaray anihi marka salaada casar marka laga soo baxo ama salaada tuur taqriiban ama salaada casar inta badan loo badan yahay casar iyo maghrib inta u dhaxaysa banaanka la fariyo dublada la ciyaaraya ama jar ama dheh ama turub waxba la ciyaaraya waqtiga aad luminayso ogow waa qaali waxaan la heli karin hadaadan ogeyn marka waqtigan fursadan ilaahay ku siiyay waqtigan saa muhiim ku hadaadan ogeyn ogow wallahi maalin aad u baahnaan saa ogaanaysaa ilaahay waxa leeyahay daqadaas iga luntay alla maxay iga luntay alla maxan daqadaas u sameeyay marka bishan waa inaad ka faa'iideysataa wax ilaahay ku siiyay ah inaad gaartid ramadaanka marka bishan waa maxay waxyaalaha waxay ka mid tahay yani qofka ikhlaaskiisa ku garto salaada waxa soo gali kara riya ama istustus yani waxa soo gali kara wax walba aad qabanaysid oo soo gali kara istustuska oo riyaaga yacni camaashaad wax burin karaya laakiin soonka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay tahay qofka inuu aadkii aad ugu faa'iidaysto oo ah wax ikhlaaska aadkii aad yacni u muujin kara ikhlaaskaada waxyaalaha riyaaga yacni iska ilaalin karo ka mid yahay maxaa yaa ku og yaa ku og inaad wax cuntay maanta yaa ku og inaad wax cabtay maanta cid ku og malaha allah subxaana wa tacala keligiisaa ku og allah keligiisaa kuu jeedo ku og marka waxay tahay waxyaalaha ay tahay inaad ka faa'iidaysatid
maxayle wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa ta'aala as-sawmu li sawm aniga iska leh wa ana ajzi bih anigaana ka abaalmarinaa adoomadeeda buu leeyahay subxaanahu subxaanah sawmka aniga iska leh anaana ka abaalmarinaa buu leeyahay subxaanahu wa ta'aala saa'imiinta waxay leeyihiin albaab la dhaho ar-riyaan albaab magacaalaba leeyihiin ay ka geli doonaan yacni as-saa'imuun lahum baabun fi ljanna yuqaal ar-riyaan albaabkaasay leeyihiin albaabkaasi ka geli doonaan ayaa waaya qoladaasi qoladaasi waa qolada ilaahay u soontay soomayaasha weeyaan marka aan ka faa'iidaysanno yacni soonkan na soo yacni wajahan ee waqtiga aadka iyo aadka u kooban nooga harsan yahay ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahdino shacbaan inuu na soo gaarsiiyey haddana aan ku sii socono yacni ar-ramadaan muddo koobanna nooga dhiman tahay khaliilaya shahru soomi zummad mataayaahu wasaarad wufuudu alcaashiqiina bimasraahu fayaa shahru laa tabcud laka alkhayru kulluh wa anta rabiicu lwasli yaa tiiba marcaah yaa saa'iman taraka aطacaama tacafufa qofka soomanow ka tegay cuntada uu cuni lahaa uu jeclaa agana tegay ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala maxaad ajar leedahay qofka soomanow ka tegay biyuhu u jeclaa inuu cabo asoo haraad haayo oon haayo aga tegay ilaahay subxaanahu wa tacaala alla muxuu qofkaasi yahay qof wanaagsan qofka shahwadiisa dareemaya aga tegay allah subxaanahu wa tacaala dartiisa alla qofkaasi muxuu wanaagsanaaday alla maxaa kaa wanaag badan waxa oo dhan markaad ilahay dartii u samaynaysid alla qofka yacni u istaagay taraawiix u istaagay inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala yacni lugihiisa yacni ogorolaya lugihiisaoo xanuunaya lugaho kabaabyoonaya u istaagay jus ama maxaan ku nahay xisib lagu tujiyo ama qaar dadka qaar ku tukadaan jus iyo barkiisa alla maxaa ka wanaagsan dadka noocaasoo kale ah alla maxaa ka wanaagsan midka yacni ilaahay tabaaraka wa tacaala u oynaya ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni u oynaya gacmihiisana u taagaya tabaaraka wa tacaala alla qofkaasi maxaa ka wanaagsan qofka kitaabka qur-aanka kala rogrogaya ee inta akhrinaya isku day inuu fahmo fahmaya kadibna ka tagaya dhinacan fiirinaya alla maxaa ka wanaagsan qofkaasi alla maxaa ka wanaagsan qofka tafsiirka qur-aanka baranaya axaadiista baranaya ka faa'iidaysanaya waqtigiisaas alla maxaa ka wanaagsan qofkaasi wallaahi wanaag badanaad haysataa wanaag badanuu ilaahay na siiyey wanaaggaasi waxay tahay inta hadda aan soonka aan soo yacni maxaan ku dhahay aan gaarayno ee inta yar ah nooga harsan maalmaha la tirinaayo ay tahay inaan ka faa'iidaysanno wax yaraa ka harsan wanaaggaasoo dhan aa lagaa doonaa inaad yacni gaartid wanaaggaasoo dhan maxay allah tabaaraka wa tacaala wallaahu yadcuu ilaa daari salaam ilaahay wuxuu idinku yeeraaya daarusalaam aljannow idinku yeerayaa ilaahay jannow idinku yeerayaa waxaad jannada ku gelilahdeen waxaa ka mid a soonkana ka mid ah waa wixii jannada lagu geli lahaa marka yaa saa'iman taraka aطacaama tacafufa adxaa rafiiqa ajuuci waalawdaa'i wuu gaajoonayaa wuu ooman yahay shahwadii uu dareemayaa haddan ilaahay dartii u daayaa subxaanahu wa tacaala wixii dhan xalaalay u yihiin macnaha habeenkii subaxii wuxuu isaga xarimay ilaaha saa ku yidhi amarkii ilaahu qaatay subxaanahu wa tacaala maxaa ka fadli badan qofkaasi waxaan leenahay marka abshir biciidik abshir biciidika fi lqiyaamati raxmatan waxaad ku bishaaraysataa ciiddaada maalinta qiyaamaha subxaana allah ku bishaaraysa maalintaasi maxfuufatan bilbiri waalixsaani oo ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siin doono ilaahu acmaashan matii aan ramadaankii soo sameeyaa ilaahu acmaashan waa ii laba jibaartee ilaahu acmaashi waa ii badatee maalintaasaa lagaa doona inaad ka faa'iidaysatid marka biidni illaahi tacaala intaasaan ku soo khatimaynaa hada wasali allahuma wasalam cala nabiyina muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.